waxaan jeclaystay inaan maahan soo waayo arrin degdeg ah jirta kowdee xaafadda imoonyo xaafadda maanta musiiba taalle
Poi mi hai detto per lui, te su una isaga di mai. Ah, così che la donna è andata a qualche modo. Non comunque alcuni le cucchiere. Guarda lei, vai anche comunque. Vanno in nero, non comunque già non si oggi. Quello si è offerto, abbiamo lì, in cui non si. Guarda, non mi sa che in quota adesso, ah, non lo so. Ani ma hai detto fa ne? Chi ha dato i casi? Perché ha dato i casi? Hanno un po' di cancro di sgridi dei?
walaal ka shake tiya walaal ka antu soo ka furo feeli ku gudanaysan ma soo ka furo walaal inaan noqdo arag orod walaal ibdo haa king gursidi si buuro fala barob dir ana fara ka wadax shake tiya haa soo fidiso soo wax hakeen iskeen nin taala niisi boku mobile ku gel mobile ke baa waxa hadon keen ho anna iridan tinay gadeed hal hanga haa chaan iska saradina orod waa hareesiga ana mudaysi mudaysan mud idaan ila god raaca bixin ma lahan ma keen wallahi billa kan fiir wad jiraa wala testa ku gudinnaa qawaneen wir ha yaan tabad ki mar la indis ku barso la ogey ko raadiga haa guru aragde oo yalay leta kubo baasaraaso wari ku bay dhowr uun la sheeno aragde ya ka dhigay miya ma raasan sa wali bahe ari adduun yar ay deeya bari ma magal adduun roog ni deeyro kale bahe kale ha gara kale mudde kale gara may ama waraa bida laan gara salaan intee fadaraa insani le haa waan kartaa ma afaasan gortoy hatta ma gidaran yeda adrigan miyaa koko la gooteen xaalad dib waranay la kuma aditin jar dilay yana kor dhigay waray dadna wax la dilana lama dalana macalaha day caas kale war sidaj waran aali aha keen walaal aha waxaan dhalay laa dabaa tahay leeshay gaay gowde waran ma la saarna muzra media gurud dusuna sheegay idda maano dusuna nimaya hootan dusuna ma indam baya yaa sukota ka daawan jalla ka daawum keen go walaal aha insha Allah kan dabaa tahay idda hari roo ma hobo kan kan darna gardar bay idaa dabaa tahay leeshay subhanallah idda faharna arita haraga si wala jara xaalad jira ah adeer waqti waxa la yimid qana ay waxaan wax isoo balaaq ka tahay hada aragtid baa yahay amin ila kiid leey aragtid in ka rabto in la siiyo amin haddii ma tii karno qof ka saaro dhisheen leen iyo koyo ka wax ma gara waa balan kala hin qaadag booli ba ma u sitay yiri dagaal ma ugu jirto iday bar guriga ma yar guriga ma iday bar wakla wax caadi ah oo dib macbuula ma aha iska xad gelka tamaan bulshada tii guriga ay baa leen ugu tartay macnaha guriga ay dhex fadhiyaan ma yari dib ma dartay ana nii ma taa isu daawaysa ma keen daawo aan geeb waa geeb ma ingu dambe tan geeb ma ingu dambe ma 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 ha raama ha ku sameena waraa idaasan ilaa ma si leeyse guriga ala ana ma dhisna ha ii keema ha arti oo mootis arigeey oo sabab maay dadkii amar gala gala ay furor leey guriga laakin geeb ma galan galay hartu iyo riitiin dal buuti oo gardaranay ma qosay haba war ma gabadha guriga soo booti ma hana joog noo ninka ma ka qana nika yeso mooti le gabadha soo booti wala wari tani dadkay ha yaa ha muslima ta ha abay noo raka lakan la ka hanay wa wa rundu sawaha to siyane ma ana ana ha iska jiro wala wago muslima ta dina ndra lakan wala wago na ba ogona dem dar السلام عليكم تعال السلام هذا هاي حال فيك سنت افرصه لا عنده هذا حال كره وريني اياك جوستك وين دارك يا بنت ها قول علي مساسا فوق قالك منيك كوكوي مجدا انا وركا فلي يا ودي هذا عشان هجر ورني انا وين كان بفلي كودي اي حين كان ارتو حواي ميلك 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 يا صاحبنا بفاده مرق واحد وش اساس تكتب كل يوم هذا صاحبك انا وين فدي ما ذا حبن ما وصل وبصل شنو شو عندك ودي بفير لك عاد باطا شيء فيه يا مو انا كان كم سيري انا كم سيري نرجع له كم سيري ورني صاحبك ورني ما نمك ما ضبط كوبنا انا كوبني ورا داي
نكام حبيبي يا توك if you love اي اي حتى اينو my love او بيبي وان كولا كولا بلا انت وان حوجينا